السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الدين عند الله الإسلام صدق الله العظيم. waxaan ka hadlaynaa 5 minute diimahan adduunka jiro diintee waa diinta ilahay iska socoto waan soo bandhigayaa go-aanka dhanka iskale okay insha Allah taala especially muslimiinta meeshan waxaan u imaanaa muslimiinta iyo of course muslimiinta naxla wadaago historically hada dib u raacno diintii hinduuga la yidhaahdo oo intaasoo sanooyin jirto waxay ku bees garaysan tahay waddan la yidhahdo India. haddii waddan la yidhahdo India jirin Hinduism weligeed ma imaan lahayn. Krishna he was an Indian man. ilaahay shacabna mid kamid ah. Brahma spiritualka goodka dhan goodaashkan ugu booska waaye goodash dhan kan goodkooda waaye Brahma he was an Indian man. Okay, so Vishnu waxay ahayd waa dumar goodaas waaye la kale istaghfirullah waxaas dhan waxay ka imaadeen India. marka hadduu waddanka India jira lahayn wax la yidhaahdo Hinduism ma jir lahayn. okay ninka asigoo muslim ah hindi ka yimid wuxuu ku leeyahay from Hindu ma hantin waa waddan. okay taas waa salfaan sama xagga dhigno diinta waa maxay Buddhism. Buddha waa nin ka yimid Nepal oo prince ahaan jiray nin fiican buu ahay si sheegay buugga waa akhriyay bini aadamku ku naxariis badan dadka caawino masaakiinta dhibaataysan bala waa jiraan qof bini aadam hooyooyinkiina masaakiin waaye waalidiinteena iska maybe ninka ina masaakiintiin laga yaabaa anaga included naxariis badan ilaahayna naxariis waa fiican tahay nin naxariis badan buu ahay oo dadka caawin jiray taasoo ma ahayn wax weyn weligiis ilaaha ayay ma dhihin waxna ma dhihin dadka unbaa shaqada bedeshtay basically waddankan ingiriiska hinduuga dadka oo dhahan buddhistan ahay waxaa waa dadka atheistiga waaye wuxuu ku leeyahay waa diin nabad ah hadda nabad yihiin Sri Lanka kuma sii dilay muslimiin badan marka shaqada inaas waxa shaqada socon wax ku dhah marka waa maxay Buddhism waa ninkaas ay ka timid hadduu ninkaas weligiis dhalan lahayn wax la yiraahdo Buddhism ma jir lahayn waa fahamsama. okay ninkaas yimid oo Guantanas Sirdhat Buddha la yiraahdo Buddhism macnaheedu waxay tahay waa enlightened. okay ninkaas ayaa la yimid shaqadaas ninkaas duu jir lahayn wax la yiraahdo Buddhism ma jir lahayn waa sabab sama xagga saarno. waa maxay Judaism diinta Israa'iil ma diin ba mise waa waddan. hadda kor barnaamijyada waxaan ku sheegay Juda waxa weeye Yacquub wiil 12 wiil u dhalay wiilku ugu weynaay ayaa waxa la dhahay Juda. okay marka dhulkii Falastiin waagas marka la kala qaybiyay ayaa qayb kamid ah ay degeen marka dadkii banaanka iman jiray waxay jireen kuwaani waa caruurtii Juda dhulkan wuxuu la magaciisa waxa weeye magac dareen sorry the land of Judea diintoodu waa Judea. okay kani waa dhulkii Juda caruurtii Juda land of Judea waxaan ingiriiska ku bartaa lahaa Soomaaliga wuxuu ku sheegay I'll do my best. This is the land of Juda kan waa dhulkii Juda caruurtii Juda. okay dhulkii Judea diintii Judea. okay fiirso ninka asigoo yuhuudka ah oo atheist ah naagan garanay looyarada ah waa atheist waa yuhuud waxa ku hadda dhalinyarada waxa ku leeyahay yuhuud baan ahay yuhuud macnaheedu ma ahan diin waa qabaa'il way soo waxa garasmaa waa qabiil. okay marka taas aan fahmno qofka asigoo hadda dhalinyarada yuhuudda nabigaada waa kee Muuse ku leeyahay alayhi salaam yaa raacsantaa Muuse oo ma iskula baxda Muuse maxaa juud iskula baxaysa marka taas waxa nooga cad meesha inuu saxeen diin waa qabaa'il waa dadka yuhuud taqaan weydii way ku sheegeen runtiisa ku leeyahay waa wiilkii Yacquub wiilkiis weynaa Juda 12 wiil u dhalay maskii uu weynaay ay waxa la Juda sidee ma ku timid Juda laakiin magaca oo isticmaalaan caadi ahaan la siiyo waxay Israa'iil ma isticmaalaan laakiin waxay isticmaalaan Juda marka qabaa'il way ma ahan diin ma ahan qofka asigoo atheist ah oo ilaahay aaminsan ana garna hadda sheegay oo yuhuud ah wuxuu ku leeyahay yuhuud baan ahay ma ahan macnaheedu diin baracsan waa qabaa'il magaca ismaysan waa. okay taas waa halka rafama xagga asaaba maxay tahay Christianity my favorite subject waa maxay Christianity waa oo waa garanaysa ma waa xakwadan Jesus Ciise astaghfirullah alayhi hadduu ina Maryam dhalan lahayn Ciise alayhi salatu wasalaam wax la yiraahdo Christianity ma jirnayn right صح ولوجيك وفي روح نشي واحد معقول واحد قوم كذا كاسكال هدوس جيسس ضل لهن واحد إلى كريستيان مجر لهن صح exactly. okay now وما حي إسلامك ما مجا عربات با ما محمد عليه الصلاة والسلام نبي الإسلام كمسلمين تا ما أويس شناد مياه ما طول عربات با ما الدين عربات با ما لقط عربات با ما إسلام ما حي كان هو كان سمي إلهي واحد submission to will of God إسلام مركان سوق له برنامج إن الدين عند الله الإسلام دين إله دين إسلام سعته وإسلام بكلية
diimaha kale dhan waxaa isticmaal waxba kama soconaya just waxaan ka hadlayaa islaamka kama hadlayan waxaan kale marka hadda waxaan isoo bandhigay within 5 minutes diimaha macnaha u taagan yihiin hinduism waa wadan buddhism waa shaqsi juudiya waa qabaa'il christianity waa shaqsi islam waa submission the will of god diinta ilahay ka socoto maantana jaanis leedina adduunka ku nooshiisa Soomaaliya dadka daawanaya oo muslimiinta ahayn oo Soomaali isku sheegay muslimiin baan inta ka dhacay ka soo dhacay qurbaan maateen waa isku dhaxayacdeen waxba sheegteen balaayma horta qalbiga bini aadamka mar haduu waswaas galo rajama la moogta hooyada ku dhashay dadka waswaashiis you are finished you are gone you never come back from there okay marka waxa taqaana waa ayaan daro dad mataqaana isku sheegay Soomaali iyo qolooyinka buuq bay qoreen lagu leeyahay diinta ayna wareed wax islaam ka fiican dalay maanta loo keenay ma yaqsan leena wax islaam ka fiican bring it to me emailkii waa taqaanaan meeshan joog waa ogtiin isbaqariyo waa am well known wali qana meelaan ka baxay male war waxa logic in la imaada shay marka diinta waalidiintina ku dhalata la ilaaha illa muhammad rasuulullah most beautiful things inaad ka baxdaan kaliya ma hadan caay aw daba gashaan waa ma ilaahay quraanka ku sheegay waxa afkooda ka soo baxay waxa qadar waxa wadno qulubtooda ku jiro soo xaga gartama marka ala kulli xaal diimka waa soo bandhigay go'aanka idinka iskale aniga wadan isku magacaabay shakhsi isku magacaabay qabiil isku magacaabay waxaan ahay adoon ilaahay adoonimadiisa qarsan laa ilaaha illa allah muhammad rasuulullah oo ilaahay u hoggaansan insha Allah ta'ala assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh